maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay gobjo ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal fiid ayaa waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeeyay sidii qorshe hawleed doorashooyinka Soomaaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen horena loo geli lahaa. waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeyn doona insha allahu tacaala halkan la isla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaan uga bilaabmaan. waxaa la isla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii hirgadii soo xiran lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha allahu tacaala kuraasta ugu horeysa ay qabsoomi doonaan laba wiig gudahood oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii la isla qaatay la isla gartay qorshe hawleed dhammaystiran oo ku qotoma waqti iyo la qabano iyo shaqo walba wixii la qaban doono oo insha allahu tacaala dadkan u sheegan in ay wiiga labada wiiga soo socda ay si dhaqsa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay gobollada waqooyi Soomaaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan odayaashii, haddii tahay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, haddii tahay gudoomiye aqalka sare Cabdixaash Cabdillaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobollada waqooyi dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorasho noogu socdo. ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uu la siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan, annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka gudoomiye ahaanba in doorashada waqtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha allahu tacaalana. waxaan idoo gasiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Soomaaliland ay noo qabsoomi doonaan. saasaa insha allahu tacaala dadkuna kula socon doonaan. khayr baan rajaynaynaa ergada odayaasha dadka ka qayb qaadanaya doorashadana, waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha allahu tacaala inaga si toosa inoogu bilaabatay hadda wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqal golaha shacabku ay dhaqsa inoogu soo bixi doonaan. waa mahadsantiin. asalaamu calaykum.